taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la kulmay saraakiisha ilaalada ka haya xabsiyada dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ayaa waxa uu ku baaqay inay adkeeyaan amniga xabsiyada, waxaana uu sheegay taliyaha inay hayaan xogo ay ka heleen hay'adaha amniga kaasi oo ku aadan weeraro la qorsheynayo in lagu qaado mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona saraakiisha iyo ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan shacabka, gaar ahaanna ilaalinta xabsiyada dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino in amnigii la kordhiyo, la kordhiyo sare loo qaado, la laba laabo, la saddex laabo, oo la afar laabo. Isahaysigii siyaasadeed iyo buuqii dalka intuu ka jiray, sida informationka aan ka helayno ee hay'ado kale noo soo gudbinayaan, waxay maxay ahayd soo galeen magaalada dad badan oo qarax lagu soo xiray, qof qof u qarxay, ma aha baabuur. Yaan informationkeeda helna. Marka waxaan doonaynaa cid kasta inaan la aaminin, cid kasta inaan la aaminin. Qofkii soo galaya xeradan waa in la baaraa, qofkii jidka maraya aagga aan degano abnigeedana saarayn waa in la baaraa, dadka galaya maxkamadaha waa in la baaraa, booqashaan u soconaa dad kale waa inaan bannaanka si dhabar loogu baaraa. Shaqadan aan labalaabno, feejignaanta aan badinno, arrinkaan isku ognaa waa kaas, shaqadan aan iska adkayn. Wabillaahi tawfiiq, meelaha aad u xil saarantiin oo liinku ogyahay. Cumar Guxuur, Baahinta City, Jowhar.